أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دواد ورك صبحني معي أعلن سيدي ميديا فضلاً ندانو عصبتاي سبسكرايب ساركم بالكفر الدور كي قدن بيي وصبحني ما خميس أخذ بحساسي أي نصو سعدو فضلاً نلتشوك حق حساسي مشرحين عل علوس أو حالي كورمي إسلام ركاسنا أوتاقي حسن شيخ محمود مشرحين تا حسن علي خيري عبد القادر عصبلي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه مستف لو حلو ايا كلان كو يشاي هويغا او مقالد مقدشة كدقن يهي مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود كلان كاني ايا لوغا هاد لي يدعدوين كي اوغود تنبيي اي كدعي مقالد مقدشة يتلابوين كحيغا اي اي تهي ان لغا قادو سيدي لو هرقلين لها دورشا لوغد انقل يهي مشرحين تا ايا لفيل ايا ان كلا مكالي اي يشان مالما سو سعودي اسلام مركاسيني ورمورتيه دي اي سو ساران سيكستواها اهاتي مشرحين تاني وحا وهلي يحي لبانا كالي وحين اوغود تغين هالكاسي ان اي سحق وريستان ما داما احدي لوري حسن شيخ محمود اسلام مركاسينا او شيغي انو كبد بادي لنا عكالي حي لبان مهد صلاة جيد كفرماجة وحو اها ee dhex siyaasadeed xilibaan ma hadsalaad oo ka tirsan mudaniyaasha golaha shacabka gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ayaa ka falciliyay khudbadii uu jeediyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullahi farmaajo isagoo ku soo koobay ilaa 5 qodob mahadsalaad ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu san khudbadiisa ku soo hadal qaadin dhibaatooyinka ka taagan magaalada muqdisho iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka socda sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in ujeedka farmaajo uu ahaa ee dhex siyaasadeed oo uu waqtiga ku iibsanayo sida uu hadalka u dhigay xilibaan mahad salaad ayaa sidoo kale ugu baaqay xilibaanada mucaaradka ahi inay heegan ku sii jiraan inta laga hubinayo doorashooyin madax bannaan kow soo ma hadal qaadin ku darsigii xaaraanta ahaa iyo xukun boobkii uu ku kacay 12-kii abriil ee muddo kordhinta labo kama garaabin umana tacsiyeynin shacabkii dhiiggooda uu daadiyey guryahoodana uu ka barakiciyey saddex wuxuu iska indha tirayaa fidnada uu ka dhex abuuray ciidamada qalabka sida isagoo kala qaybiyey kadibna qoryo isugu dhiibay mana jiro maanta askari kale aaminaya iyo sargaal laga amar qaadanayo qof walbana wuxuu miciin biday qorigiisa iyo qabiilkiisa afar sidoo kale ma sheegin sida xal looga heli karo ismariwaaga siyaasadeed ee maanta taagan kumana baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dalka lagu samata bixinayo shan isku soo wada duubo ujeedka farmaajo wuxuu ahaa ee dhex siyaasadeed uu waqtiga ku iibsanayo si uu u diyaar garoobo isla markaasina isaga yareeyo cadaadiska ciidan ee dul saaran iyo goodiska beesha caalamka ku hayaan ayuu yiri dhinaca kale Rooble oo shir shaki abuuray la qaatay hoggaanka laamaha amniga dalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan amniga dalka gaar ahaan caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada isagoo ku booriyay in la xoojiyo amniga waxaana halkaasi ka mid ah taliye xijaar sidoo kale taliyihii harmacad ee booskii Sadaq John lagu wareejiyey kana soo goostay markii hore Al-Shabaab faahfaahinno badan lagama hayo waxa sida hoose looga hadlay shirkaasi hase yeeshee amniga in la adkeeyo ayaa nuxurka uu ahaa farxaan qaroole odawaa raage wasiir xundubey cumar finish taliye xijaar iyo wasiir ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa halkaasi ku xaadiray waxa uu shirkaani ku soo beegmayaa xilli la hadal hayo in ra-iisul wasaare Rooble uu weyn karo xilka maalinta sabtida ahi oo baarlamaanka ay ballansan yihiin sidoo kale waxa uu kulanka ku soo aadayaa iyadoo la leeyahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda ku dhabar jibinayso askarta mucaaradka ahi ee dhufaysyada ka samaystay caasimadda magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho waa washwash sidoo kale maalinta sabtiga ahi ayaana la ogeyn waxa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhici doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war degdeg ah qorshe la rabo in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Rooble oo socdo saacadihii lasoo dhaafay isla markaasina farmaajo iyo mursal ayaa qorshe weyn u degay Rooble sidii khayro oo kale kulan degdeg ah oo xildhibaanada golaha shacabka loo balamiyey maalinta sabtiga ahi ayaa waxaa la qorsheynayaa in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen Rooble sida ay ila xog ogaalahay u sheegeen warbaahinada qaar sida warbaahinada qaar u xaqiijiyeen ila ku dhow guddoonka baarlamaanka kulankaasi oo uu dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa loo qorsheynayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Rooble iyada oo loo cuskanayo eedeyn la xiriirta inuu ku fashilmay qabashada doorashada uu meel mariyey baarlamaanka oo ah qof iyo cod xogtaani ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagoo isla wadaagay qorshaha uu guddoonka horkeeni doono xildhibaanada si mawjad cusub uu dalka u galo baarlamaanka ayaa Rooble ku eedeyn doono in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo cod ahay waana isla eedeyntii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeere kaas oo uu khilaaf la xiriira muddo kororsiga soo kala dhex galay asigee farmaajo guuxa arrintan ku saabsan ayaa saacadii lasoo dhaafay aad looga hadal hayaa gudaha magaalada
مقالة مقدشة وحان إسلا دحمر يحي اللي بانا ذا رعسان مرسل يفرماجو اي كاقو انتهي إنان دالك دوروشة كدعين سي ايسان حلكو دا اوايين وراركالي ايا اياغونا شيغي ان لغا يابو ان رئيس الوزاري ان حلكا لغا قادين بالسي كولانكا سبديغا لغو ديدو هشيسكي طوان يتوددو سبتمبر لغونا اتكيستو مد كردين تا تاسي او دالك كيلين كرتا خلالاسي يدقال سوكي اسبهيسيغا فرماجو ايا وحا حد كو سوهري كليه مرسل ايا حلبانو لغو قياسي كنتون حلبان كدب مركي اي قربيه سكبهين مدحدي هير شبهلي قل مدو كوفر قلبين اي رئيس الوزاري روبلي وحا حد سعودو عدادي سحوقان او اي روبلي ساريان حلبانا كو هيب اهي او اه انو قوان قاتو او اي علاميو شركة ودا تشيغ دورشادا هدي كالل لغا يابو انو سبديغا ميل عدل اهي كو سوردعو سيدا ساحب كيس رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن علي خيري وحان الله شيغي ان روبلي دي دن يهي اهرين تاسي اساق او امن سن انان موشين لغا كيني كرين حلكان لغا قادي كرين كونا كولسون يهي فرماجو هدي حلكا لغا قادي روبلي فرماجو ايا الله شيغي انو دوني انو مقعابو علي محمد جيدي او اهنين اشاقايا دولة ديس لماركاسين مركي فرماجو لغو دقن يهي ميديها سو فديسيو سي او اوكالا جبيو او دعيدان اي باشا ابقال او اهتان حوق بضان كله مقالة مقدشة انكستا او جيدي او سان وحصم عد اهي كل دحلهين باشا اسيق او كان شي حالة دا مقالة مقدشة ايا لغا يابا اني وجي كلا يالتو هدي روبلي حلك لغا قادو فرما جو مركاسي وحا قسم نقو نيسو ان او لغيليو اسلام مركاسي نسيدي هورا لو شيغي او سان قرون كا بحين دالكا ان او دب كشيدو ان او سان قرون كا دوفين حلبانا دا دالك ديبا ديسا كسوغن ايا كوة جيرا قوبالا دا دالكا وحا لا فريا ان اي سيد دك دقاقو سو لابتان عاسما دا مقدشو ايو يري قدومي مرسل دينا عاكال حوق علوس بودلان او شروط كو حرتاي كا قيب غالكا شركة او كو باقاي مدح وينه وقت جيسا نما دي فرماجو وزير كبر فافنت بودلان عبد الله علي حرسي تيما عدي ايا شيغي ان شركة او فرماجو كو باقاي اي سان تيغين الا انت اي مرت خاد که هلیسو بیش عالم که وزیر که ولحد لیه بی بی سی دا وحا او شیگه این فرماجه او سنجرین بارلمان که او هر تاگو او گو آن گاری کرو اسلام مرکاسین ایهین کول لبت دینا او کلا جبای او ای کلا هگامین یان محمد مرسل ای عبدی حاشی بارلوان که ایگا ایاب شرعی ایهین او وقتی گو دی کرنا مادی مدن مکردین کران ایگا نمکردی سن کران معنینا مسو کردین ایسا حدی او مدح وینا وقتی سن ماد فرماج جهور تگا ایو یری وزیر کورفافین تا بودلان وحا او هدل کیسا و انتا سکو درائی ان بودلان ای دیارو تا های شرکستا او لوگا حد لیو ارما سومالی بلس ایسن تگینین الا لحل دمانت بیش عالم کاهی هدل وزير كورفافين تبود لان ايا وحا وكسو اذيا حلي حالي مدح وينها مدحليت كيسا لما اذي محمد عبد الله فرماجو او شيغي ان لغو اللابان ايو وضا هذا الذي دور الشدا ايه شيسكي دور الشدا طوان يتضادي سبتمبر لصحيحي اسيقو نكو العليي ان وح شروط اهي لغو حرين ان من كان ويدا عدي ان شروط اي صهر لك تبود لان اسلام مركاسين وحي شاكتي وان اي باش عالم كمرتقات رسمية كهشا هدبا وحاسي توصو باللاوضي جي جيد كي مدد دير صوصو عدي ايا دبو باللاوضي dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid